gudoomiyaha guddiga nabadgelyada gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya mudane Cismaan Ibraahim Cabdi mudane gudoomiye ku soo dhawow waan soo dhawaado ma santi gudoomiye ka waran dareenkaaga ku aadan dastuurka cusub ee dhaqan galay iyo say u arkaan dadweynaha dareenkayga iyo midka dadweynaha waa boqolkiiba boqol wax ka fara badan waan gartay sababtaas oo dastuurkii la sameeyey lixdan iyo labadii oo markaa dawladdiina ay dhalatay lixdan iyo saddexdii meesha Lancaster House la yidhaaha ee waddanka Ingiriiska lagu sameeyey wuxuu ahaa dastuurkii coloniga uu sameeyey annaga waan ka maqlayn haddaan nahay North Eastern waan ka maqlayn ama waqooyiga bari waan ka maqlayn laakiin kuwii joogay Kenyaanka ahaa ee ka qayb galay naftooda wax loo sameeyo ahaaye wax ayaga ay samaystay ma ahayn marka maanta farxadda koowaad waxaa weeye meeshuu ka bilowdo iyo meeshuu u dhexeey uu ku dhammaaday waxaa sameeya dad Kenyaan sagaalkii nin ee professoryaalka ahaa ee sharcigan isku soo dibariday waxay ahaayeen sagaalkuba Kenyaan nin ka mid ahna wuxuu u dhashay waddanka u dhashay gobolka waqooyiga bari ama magaalada Garissa ninkii gudoomiyaha ahaa oo hogaaminayo Cabdiqaadir Looya haddana la yidhaahana wuxuu ahaa nin waqooyiga ka imaaday waxyaalaha horta ugu horeysa ee guusha waa wax annaga aan samaysanay oo dadka aqoonyahanka iyo fikradda iyo wax kastaba oo la muuxay oo dan annada inay tahay la arkay hoos haddaan u sii dayaandego haddaan nahay dadka waqooyiga bari waxaan nahay dad dib u haray marka waxyaalaha haddana aad aan ugu saaminayna waxaa weeyaane sida hadda dhulka Northern Frontier la dhihi jiray oo Marsabit iyo Yellow iyo Moyale iyo North Eastern tan hadda aan ka hadlayo oo magaalada Garissa ay magaalada madaxda u tahay meesha la yidhaha Lamu Tano River dhulkaas oo dib u haray ilaa Turkana meesha la yidhaho waxaa loo sameeyey lacag budget oo ka duwan lacagta kale ee waddanka oo dib bay u hareen waddanka la soo gaarsiiyo midda ayada markaan ka gudbay waxaa la sameeyey dowlad goboleed oo maamulkoo dhan adiga aad leedahay oo hataa aan yacni awood u yeelanay in berri wadamada islaamka sida Sacuudiga Kuwait ama dalka Maraykanka Ingiriiska dadyow hor u maray annaguna dowladda Kenya waxba soo marinin in aan dirno madaxdanada oo masaaciidada iyo wax alla wixii aan rabno aan doonano waa naloo sameeyey waxa kale oo guula oo ku dhex jirtaa waddanka awal markii la qaybinayo horumarkiisa sida uu u kala tira badan yahay ilaa loo qaybin jiray hadda gobol baa loo qaybiyey gobolka Rift Valley iyo gobolka Central la yidhaaho iyo gobolka North Eastern oo locationku keliya ka dadbadan yahay lacagta hadda loo qaybinayo accountada isku lacag baa la siin doonaa waxyaalaha aan la soo koobi karin oo aad fara badan oo aan awal haysanin yaan annaga hadda ka helay haddaan nahay waqooyiga bari waan gartay gudoomiye haddaan su-aal kale ku weydiiyo waxaa jira in siyaasiyiinta reer Kenya ama reer waqooyi bari ee dalka Kenya ay kaalin mugli ah ka ciyaarteen qoritaankii dastuurka sida aad sheegtay iyo weliba meelmarintiisa waxaa kaloo xusid mudan in ninkii gudoomiyaha u ahaa guddigii loo xil saaray aftida isla markaasna ku dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey maalinkii jimcihii la soo dhaafay uu ahaa nin Soomaali oo ka soo jeeda gobolka waqooyi bari dalka Kenya marka seed u aragtaan arrintaas oo sharaf u soo hoyatay maha gobolkiina ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya horta sidaad og tahay Soomaalida gobolka waqooyiga bari joogto gudaha ay soo hoyiyeen ma aha midkii kooxad xaqa ma aha maxaa yeelay 82 markuu sanadka ahaa waxaa ka dhacday waddanka saad og tahay afgembi baa ka dhacay ciidamo koox ayaa ilaa waddanka ku daatay waxaa gacanta ku soo celiyey ninkii la dhihi jiray Maxamuud Maxamed oo markaas oo ninka saddexaad ciidamada ahaa deputy commander ciidamada saddexaad ahaa ayaa ku soo celiyey nabadda oo maalintaa hadda yeeli karay inuu qabsado asaga oo uu ku dhawaaqo dowladda anaa qabsaday wuu qabsaday laakiin markuu qabsaday wuxuu haddana adduunyada u sheegay in madaxweynihii waddanka uu
maanta ku dhawaaqay xasilintii iyo nabadgelyadii uu waddanka ka keenay ama midkii guddoomiyaha ka ahaa markii sharciga lasoo kutubinaya labada ninba guun bay keeneen aad baana ugu mahadcelinaynaa soomaali bay sharaf usoo hoyiyeen marka arrintaa ayada haddii aad haddaad i weydiisay kenya oo dhan baa ku faraxsan gaar ahaanna hadeeto ninkii wiilkiisii wilasha u fiicnaaday waad ogtahay farxad dheeraad ee boqoa marka aad baan ugu mahadcelinaynaa annaga dareenka dhangana aad buu u sarreeya haddaan soomaalida gobolka u qolli joogo waan gartay gudoomiye maxay tahay tallaabada xigta ee hortaala shacbiga reer kenya mar haddii ay ku guulaysteen inay samaystaan dastuur si xor ah mase jiraan wax isbedelo ah oo la filan karo waqtiga dhow waxa weeye hadda dastuurkii baa la hirgeliyey haddana waxa weeye in la socodsiiyo gurigiiba hadda waxaa sidibada loo aasay guriga in la dhiso in laga shaqaysiiyo weeyaan hadda waa hawlaha inta soo haray kenyaanka waajibkoodii way mareen wixii hadda soo haray marka waxaa laga sugahayaa mudanayaasha baarlamaanka ayaa laga sugahayaa iyo madaxweynaha iyo prime ministerka ayaa maamulka iyo sidii wax loo fulin lahaa meeshaasaa laga sugaa laakiin dadka kenyaanka iyaga waajibkooda wuxuu ahaa inay codeeyaan nabadan hirgeliyaan way codeeyeen nabad bayna ku hirgeliyeen marka maamul fulinti baa soo artay maamul fulintana golaha baarlamaanka ayaa ka sugaynaya madaxweynaha iyo prime minister goormuu madaxweynaha saxiixaya dastuurka arrintaas ayada kollayba ma sii dheero maxaa yeelay madaxweynahan wuxuu ahaa madaxweynihii keliya ku guulaystay inuu waddanka dastuur u sameeyo ninkii u horreeyey kenyatta ahaa 15 sano ayuu madaxweynaha ahaa wax dastuur oo waddanka u sameeyey ma jiro mooy 24 sano ayuu madaxweynaha ahaa in la sameeyo aadmuuse rabin oo maxaa yeelay maamulka dagaal buu ku jiray oo uu ka horjeeday marka ninkanayto hadda meesha hayo waa ninka keliya ee ku guulaystay inuu sameeyo dastuur waddanka mar hadduu sameeyey kambiinka uu maalinta weyta sameeyey in dastuur uu dadka waddanka kenya inuu dastuur oga tago kambiinka uusan ka sameeyey madaxweynenimada doonaya muu sameynay marka haddii uuba mar ku guulaystay muddada uu saxiixi waxayla tahay waxaan la iswarsanayo muwaaberi dambe gudoomiye ee gobolka waqooyi bari ee dalka kenya waa meelaha sida aadka looga soo dhaweeyey dastuurkan cusub ma waxaa jira waxyaabo si gooni ay u tabanayeen dadka gobolka uu xallinayo dastuurkan cusub waxse ma nooga sheegi kartaa waxyaabahaas dastuurka cusub haddii annaga midkan ma ogiyo kan kale moogtan kumaba aanu jirin wax xuquuq oo aan leenahayba ma jirin waxaaba jirtay haddii lagu jira hata inaanan baarlamaanka aadan laga hadli karin wax alla waxaan lahaynba maba jirtabo maanta umbaan ahayn maanta umbaan dhaxalka waddanka ka dajallay intoona waxaan ahayn wiil oo kulaabee oo todoba keliya ay dhaxalka qaaqdatay midkii sideedaadna banaanka uu ka dhacay maxaa yeelay todobada gobol ee kale unbaaba dhaxalka qaysatay annaga maanta keli unbaaba dhaxalka ka qaydgallay marka waxaana filaynaa waxa loogu jira wax afka lagu soo koobi kara ma aho waan gartay faa'iidadana annaga noo badan tahay maxaa yeelay haddii mar ay fifty iyo north eastern ay isku xisaabta hadhow countiga ay qaadan doontaan maxaa yeelay annaga 3 county baan hadda leenahay gaarista hore waa county wajeerna waa county maxaa yeelay manderana waa county halka countyda ahaana 1 billion baa la siin kolka waddanka dhaqaalihiisa la qaybinayo lacagtii CDF ahayd oo awal 2 shilin iyo doolar ahayd 7 shilin baa hadda laga dhigay marka annaga maxaa idinku jira nalamalay waxaa weeye in ilaahay nabadgelyaha naga dhigo oo nabadii aan nacnada ku baaqalayn baan hadda ilaahay ka baryayna gudoomiye ma kula tahay in siyaasiyiinta iyo guud ahaan shacabka gobolka waqooyi bari ee dalka kenya ay ka faa'iidaysan karaan fursadaha uu abuurayo dastuurkan cusub way ka faa'iidayaan sababtaas hadda way bislaadeen dadka waqooyiga bari way bislaadeen sababtaasoo maalin dhowta waxaa jirtay waxa la yidhaha CR oo wasaaradda cadaaladda iyo nabadgelyada cadaaladda iyo sinaanta markii la samaynayay meesha qaarkood quraan lagu xisaabayo government of Kenya la iskugu imaaday marka todobada gobol ee kale markii la yidhi maxaad sheeganaysaan prime ministerkii madaxweynaha aan la kulannay gobol walba wuxuu ka hadlay security iyo maaragtay dhibaataan haysa